أرمها حقيقة أي جرت وحوية ما موقع هاد جروه فصل مي وعقوم فصل مي ما أنت وحي دتك عد كولا عدة يرباني بيسيا ديمقراطية دي وقوم فصل مي حزبية دي وقوم فصل مي هرمك يدل وقوم فصل مي مشاريع دي بقى لو البابية أرمها سيا أرم بدن أكلاته وان كبر ربي دونا وقت بدن بارسكوه لنا حلقي وحلا قرين جروه دمات حلقي إذا حسابت الجواب الأول عد مرتوى عمله عد كي مواسقين يا هذين الصندوق الردين تاجرين اللي به هي دل كان وإن لبس عليا دولة نمو دت كان دولة نمو دقيقة كرتا وح كانوا دقيقة كرامله حرير كهذا كده هي دولة فدرالكا هي دولة هذي جرتا ويا ما اللي يهدين بالله فيرنا يا والرواية دت كلو دقايو رواية دل كلو دقايو فدرالكا بنت الله نيا بستي إن مرتوى معها إلى أنتي سر واجب كسارا madaxweynaha hadda jooga raisul wasaaro ka soo noqday federaalka dhibaatooyinka jirtana waa uu la socdaa waxyaabaha aan rabin aan ka digo waxa kamida arimaha doorashada ee gudiyada khilaafaadka waxaad ogtihiin dabaalkii in madax la isu galiyay waxaad ogtihiin in la abuuray kursi kasta inta uu qof la soo saaray waxa la rabaa in gudi khilaafaad arintaas idinku ma garanaysaan laakiin madaxweynaha gaas wa arintii uu ka sameeyay 2017kii markuu raisul wasaaraha ilaa ay hadda khilaafkii ka dhacay ergooyinka ee ka socday xamar ilaa hadda dadba lagu dila xala waxaan maqlaayay nin kamid dadka mushar raadinaya xilbanaanimada in halka lagu dhaawacay waxaan u sheegayaa ismada iyo wax garadka inaysan isku qabsan kursi masiir ah inaan la dhaxgelin dadka waxaan rabaa inay isu hufan u soo saaraan cidda munaasabka u ah wixii ay ku xeerinayaan odayaasha u taalan laakiin waxaan uga digayaa inaan qabaailka iyo ismada lagu mashquulo intay iskhilaafaan cid ay raali ka ahayn in la qaato dad badan oo reer uu isku raacin baa warqada qaysan doona waxa leeyahay anagana waan rabnaa gudi khilaafaad baa rabaa inuu galo ciduu rabo soo saarto waxaan uga digaynaa maamulka hadda jira wax kasta oo ku saabsan inuu faragelin ku sameeyo nidaamka doorashada waa lagala xisaabtami doonaa dadkuna hadda waa soo jeeda isbeddel soo diyaar ma tihiin isbeddel soo diyaar ma tihiin horumar iyo cadaalad soo diyaar ma tihiin wax wada qabsi soo diyaar ma tihiin